taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sareeya guuto maxamed aadan saqadhi tabagale ayaa maanta kulan aqoon isweydaarsi ah oo furay talay qaybiyada gobolada dalka Soomaaliland ee ciidanka booliska kulankaasi oo socon doona muddo 3 bisha ayaa waxa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sareeya guuto maxamed aadan saqadhi tabagale waxa uu kala dardaarmay talay qaybiyada ka qayb qaadanaya aqoon isweydaarsigaasi ayna weelayeen cilmiga muddo kooban loo dhigay isla markaasina waa adeegan bulshada salaadina way inuu tukano dad islaam aynu nahay een adduunyada ilaahay wuxuu ino keenay inaynu maaragtay aakhira ugu shaqaysano adduunyada nolol wanaagsan ku noolaan hadii aynu wixii la ino keenay fahamno maanta halkan xidiga waaweyn baynu wada xidhanay shaqaynu diyaar u nahay hadii shaqada aynu gees marro waxaynu ku dhacaynaa khaladaad ama cid baynu la xisaabtamaysa kale sidaas oo kale hadii wixii adduunyada lagu keenay aad khaladidna lagu xisaabtamaya من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياه طيبه ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون بالله قف عمل وناكس سميه ايمانا لغا هلو نين يا غبر كو دونها هادو فلنحيينه حياه طيبه وحا لغا مارمانا ان قفكو اله كبق وحاني مك اني كا دونيو اي اني ليغا سي دونيو اي ادو قارد حكومته كا سي دونيسو وانو طاعت نقضو او قارك طاعت نقضو وأنه شقده سوى ناكسن وقت كاب وأنه خنك الشيء وأذيقنا خنك الشيء وأنه قرنك داعاد النقضة مضحنا داعاد النقضة ودنك داعاد النقضة برشادة داعاد النقضة نفتيس داعاد كالنقضة ويا تاسوح إيمان يساقفك مركو إلهي كبقضو قلبي ساعي عبسيك وشرته أيو انت سوى نفوك الشيء وحيا لم هي مدينة حكمة دين وينا وحويا شقده نمر بمركو بس أبقرين نفسي سماينو oo update-na aynu sameeyno aqoon badan oo boolisiin waa uu jirtaa weydii ka buuxda laakiin xusuus in upgrade la sameeyo oo wixii aynu kulba update sameeyno kulba update sameeyno seminar koob koobano imika 7 cisho waa laga dhigi karaa laakiin 3 cisho waxa looga dhigay maadaama taliye qaybta sanaag iyo kii laascaanood iyo kii ceer burco iyo kii wixii wada fadhiyaan ayaa 3 cisho wax ka badamayna ka soo maqnaan kara shaqadii saasa loo soo gaabiyay laakiin waa 3 cisho xikmad weyn xambaarsan qodob waa laba qodob ama kaayga dardaarana hadaynu maanta halkan fadhino fursad baan ka faa'iideysanaya dhinacna dardaaranka ah dhinacna amarka waxaan doonayaa inaynu dhamaanteen awooda isugu geyno saldhigyada dhamaanteen awooda aynu isugu geyno saldhigyada taliye qaybeed oo mid ka fahan bulshada halka isku keen xidhaa waa saldhiga bulshada halka isku keen xidhaa waa CID-da bulshada halka isku keen xidhaa waa taraafiga laandheeraha iyo aabaha meeshuna waa saldhiga ee ugu muhiimsan saldhiga dhiban oo dhan ba maalintii imanaya hadaynu saldhiga awooda saaro oo relationship-ka dadweynaha inoo dhaxeeyo hagaajino oo qofka dhibanaa aynu akhlaaq ku soo dhaweyno oo baahidiisina aynu ka jawaabno inuu degdeg markiiba uga jawaabno kiiskiisana cadaalad ugu baadno qofka maxbuuska aynu haynana si wanaagsan u qabano oo akhlaaqaysan oo meel nadiif ah aynu ku xidno oo ehelkiisa aynu tusno oo haduu xanuunsado dhaqtar geyno oo aynu xaaladiisa ka warhayno oo dadku waa qof dhibana ah iyo qof maxbuus weey fiir ninka halkaa banaanka iska jooga fiir baa ku jira binaadamka human being waxa la yiraahdo qofka dareen baa ku jira hadday bilaayo koosho qof kasta oo bilaadaya xaqu ku araya saldhiga qalbigiisa ku xiran hadduu saldhigiiba aanu hagaagsanayn oo ila waa meeshu binaadamka kala kulmayey de muxuu qofku marka bilaayada igaarsiinona isagoo dhibaataysan marka qodobka aan doonayo dardaaranka weynay hadii jeer qodobka ku celceliya booliskeen waxa uu dayn kor u kacay laakiin waynu ka dhutinayna saldhigyada inay runtii soo sheegna weey saldhigyada dib bay ugu noqonayna baaris dib waana baarayaash baarahana taliyaha saldhiga xukuma taliyaha saldhigana taliya qaybta xukuma taliya qaybtu yuu habeenkii saaxanin ilaa uu ogaado ee maaragtay ilaa uu ogaado uu registerka eego waxa u xiran iyo mid waliba wuxuu ku xiray subaxdiina waa inuu eegaa saldhigyadiisa waxa xalay soo kordhay maxaabiista waa inuu ka warhaya saldhiga waa inuu kormeera isku soo duuduub xigmadan ka wadaa waxa weeyaan dadka aynu u shaqeynayno waa inaynu isbeddel weyn ay xiriirkeena iyo wada shaqeynteena ka muuqata midda labaad kiiska baadhistiisana waa inay cadaalad weyda ka muuqata taasana weydu ku dardaaraya taweyna oo maaragtay dardaara halka ay xarantaynayso weeye bulshooyinka hadduu boolisku wanaagsanaado
عدة إسكوح ده كونكشن كدولد يبر شدة قرن كاسولية هاي وبوريس هدو بوريس بوريس كنا سلجينا إسكوس حلاطتك سلجينا بارياسا كسي وكيلة هذا كوا سو نكسر هذا دولد ده برشدة سو دولد ده وأمانة سا دولد ده سو نكسر هذا هذا كوا صحيح هذا دولد ده سو دولد حمضي نقص ما كائن نجوا يينا سبب نقص إن الدولد ده نحمينه دت كينا نعينه دبنه innagu aanagu yeyna hawleena haysto oo mushaarkeenu yar yahay oo hawl badan aynu ku taaganahay oo dadkeenu maaragtay amal badan la yahay oo crime inagu badan yahay aan ogaa la dadaalo haddana waxaan doonayaa inaan awoodo inaan isugu galaysan gaarno inagu sii wada hadal doono taas waa dardaarka dardaaran kale saddexda cisha halkan waxa aynu baranayno ee dhalinyarada iyo ninkaas inoo diyaariyeen ee maaragtay faa'iido weyn leh waa inaan u dhigano ugulaano aad u weerayno qoro hadhow tan ay ugu gudbinay insha Allah xamsa dalha television ka madaxa banaanaysta argeysa